magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu soo gabagabeeyay shirweynahan caadiga ahayn ee xisbiga mucaaradka u cidhe oo maalintii shalay ka furmay hoteelada mise konfurta magaalada Hargeysa waxaana ugu horeen halkaas ka hadlay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka u cidhe ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala inuu waafajiyay inuu ino qabsoomo shirweynahan caadiga ahayn shalayto maantana aynu u fadhino kalfadhigii lixaad ee golaha dhexe ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ilaahay saamaha leh subxaanahu wa tacaala xisbigayaga waxaanu u rajaynayaa xisbigayagu inuu noqdo mid guulaysta mid insha allah mina dhala mid lagu guulaysto mid hoggaanka dalka hogaamiya intaasi kadibna waxaa la gudagalay ajendii shirka oo loo ballansanaa oo lagu dooranayo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi uga qayb gelaya doorashooyinka la filayay sanadka soo socda horraantiisa ay ka qabsoomaan somalilan waxaana jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka cud ku loolamiyay guddoomiyaha xisbigaasi iyo laba musharax oo kasoo kala jeeda gobollada awdal iyo buuhoodle inkastoo musharaxi kasoo jeeday gobolka awdal uu sheegay inuu tanaasulay guddoomiyaha xisbigaasi balse waxaa golaha dhexe xisbiga mucaaradka u ciday cod u qaaday inay u kala codayaan guddoomiyaha xisbigaasi iyo musharax maxamed jaamac cabdi oo kasoo jeeda gobolka buuhoodle isaguna ku tartamayay jagada madaxweyne ee xisbigaasi waxaana 39 xubnood oo ka mid a golaha dhexe xisbiga mucaaradka u ciday u codeeyeen in musharaxa xisbigaasi uu noqdo injineer faysal cali waraabe halka 73 xubnood oo ka mid a golaha dhexe xisbigaasi inay u codeeyeen inuu murashaxa xisbigaasi uu noqdo maxamed jaamac cabdi oo afhayeenka xisbiga mucaaradka u cid maxamed xasan shabaasha oo ka mid a guddida qabanqaabada ee shirkaas oo ku dhawaaqay natiijada codayntaasi ayaa waxau yidhi injineer faysal cali xuseen waxa u cadeeyey 39 baa u cadeeyey 183kii goobta fadhiyey maxamed jaamac cabdina waxa u cadeeyey 73 xubnood laga bilaabay iminka saacadda aynu taagannay maanta oo ay 9 tahay bisha 11aad 2016kii murashaxa xisbiga cadaaladda iyo daryeelku waa injineer faysal cali xuseen sidoo kale golaha dhexe xisbiga mucaaradka u cid ayaa maanta waxa uu doorteen inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka 3aad ee xisbiga mucaaradka u cid siciid u cid halkay jiir cali madooban ay u doorteen inuu noqdo xogeyaha guud ee golaha dhexe xisbigaasi mustar shabaash oo mar kale ku dhawaaqaya natiijada mas-uuliyiintaasi loogu codeeyey ayaa waxau yidhi golaha dhexe fadhiyaa wuxuu dhanyahay 133 waxa u codeeyey dhammaan waxay u codeeyeen siciid inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka 3aad ee xisbiga u cid cadaaladda iyo daryeelka maxamuud cali madoobe waxa tirada guud ee fadhida golaha waa 133 7 ayaa diiday 7 ayaa ka aamustay oo 4-10 tirada ogolaatay waa 119 laga bilaabo saacadda maanta oo bishu tahay 9 bishii 11aad 2016kii sidaasuu ku ansaxay xogeyaha injineer faysal cali waraabe oo doorashadaasi kadib la hadlay xubnaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka u cid ayaa uga mahad celiyay doorashada ay doorteen walaalayaal anugu halkan aad baan isku mahadnayaa dadku foodkaysiiyey iyo kuwa iga footeeyeyba waa dimuqraadiyad ay ka mid tahay anugu walaalayaal halkan waxaan u imid somaliland injineer faysal cali waraabe guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid ayaa sidoo kale jawaabada ka bixiyey eedeymo ay u soo jeediyeen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani isagoona ka hadlaya ayaa waxau yidhi waxaan leeyahay shalayta waxay idhahaan shaqadar u ahaa ma waxaa ka hadli kara cabdiraxmaan ciriya wadani shaqadare ka hadli kara nimanka 211 iyo ahaada gudahooda dhexe 600 maana ula kaga dhigay oo cidi dooran ma aniga oran kara maceebta waxa weeye saaqidiintii aan daamo dusha soo saaray haddii anigu afbalteen waxaan leeyahay yaa walaalayaal ana hadaan idiin sameeyey magaca ragnimo kumay usoo bixin dheh inaa war caddaanaa ka dhigay meyar ku-xigeenka walaahi bas buu weli bas maanka soo dejiya ruuta yaryar lagu hayay meelaha xanaada caruurta ayaa ka soo kaxay.
لنا عكلا يجنا وحال كاسك هذا لقدومي كحجين كصد هذا عصوب حسب جمعارد كوعدة سعيد وعدة يشير على مدوى سجن الله دور تاي حقيها قلها ده حسب جوعدة يا لما تدوج مهد عليي حبناها قلها ده حي عد كعقلبية ده يكون سحيان ما ننتي شلا يا مقالة هرجيسة وكفر مشروينها عادي جهن يحسب جمعارد كوعدة يا درمات مشروينها سلسو جب جبي لقو دور تاي مرشحة شجدة مدحونة يحسب جاس وق قب قلي دور شوين كصو صعدا يا مسؤولين كترسن هجان كسرى يحسب عبد الرحمن عبد الله فانتاستيك ستار تي في هرجيسة.